naadiga akhriska iyo qoraalka alkran ayaa munaasabad laba maalmood uga soconaysay magaalada Burc oo ugu dabaaldegaya sanad guuradii islamarkaana xilka kula kala wareegaya guddoomiyihii hore ee naadiga iyo guddoomiyaha cusub ee hadda xilka la wareegay. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay khudbada dhacyo badan taabanayana ka jeediyay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, maayorka magaalada Burco, maayor ku-xigeenka xoday xildhibaan Mubaarak Biddi, xoogayaha dowladda hoose Wali Qeyre, iyo guddoomiyaha shirkada Telesom, guddoomiyaha jaamacadda Najax Dr Faisal Maxamed Cali, qoraa Cismaan Saara, iyo dhalinyaro kala socotay naadiyaasha qoraalka iyo akhriska ee gobollada dalka. Munaasabadaasi ayaa shahaadada sharaf lagu guddoonsiiyey warbaahinta iyo shaqsiyaasi gaar oo la shaqeynaya naadiga akhriska iyo qoraalka halkan sanadkii 2017ka. Waxaan mustaqbalka wadanka cidale waa dhalinyarada inaan markaas si dowlad la shaqeyno waa danta uu dalku leeyahay, waa danta uu qaranku dhammaan leeyahay, waa ujeedada iyo waxyaabaha lagu dhisanahay oo wax u aasaasana. Mustaqbal wuxuu sheegay guri magaalada bartankiisa ayaa loo baahanay in jago la helo, jago magaalada bartankeeda laga heli maayo. Laakiin waxaanu samaynaynaa dhaqaalaha inaga haysana shiriirkeedu ku jira caawa burqaateena $1 million dollar aan ka ururin waynu helayna. Waxaan contribution ka bilaabi doonaa oo aan dhiirigelinaya inaan ku dhaqaalamo kowna aan ka noqonayo jagaheedi mayne magaalada bartankiisa inaan iibsano. Oo halkaraan leeyahay waxaa ka mid ah qori isudhiibka kan ah in xilka la wareejiyo. Haddii qof meel ku raago xiisihiisu wuu yaraadaa. Waxaa markaa runtii wax lagu faano ah in la isbedbedelo oo dardargelinta shaqada ayay qayb weyn ka qaadataa. Waan runtii waxaan leeyahay jazakallah khayr, waxaad ka qabatay adiga tiimkaaguba guddidaadii markaa boorkii kula joogayba ee wax fiican baa runtii qabateen. Sidoo kale xubnaha ururka alkaraan la-aantood dee waxba kuway suuragalay inuu mahadsan yihiin guddoomiyaha cusubada waxaan ilaaha uga baryaynaa ka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan raggii matalayay caawa inay goolku wada fadhiyaan oo isugu keenan baa iyana farxad weyn iyo waxaan la ilaaweynaa. Waxaanu la dardaarmaynaa. Marka hore intaan dardaarka samayn u mahad celinayaa guddoomiyihii hore Mustafa oo ahaa nin waqtigiisa u huray inta badan oo marmarka qaar anugu aan odhan jiray warniyo ninkan kartidiisa la yaabi jiray. Runtii waqti fara badan buu geliyey isaga iyo dhalinyaradiisa iyo raggii la shaqaynayay in caawa si farxad leh oo jawi wacan inuu ku wareejiyana waxay u muuqanaysay inuu yahay nin hankiisu ka wan yahay halka maanta uu marayo. Aad baan kugu mahadcelinaynaa insha allahu tacaala. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku fududeeyo. Halkaraana adhaxdii Burco oo biqishay weeyaane gabayaa mursida soo buqdhada beelna aan u helin ama ruux intuu buuqa qoray tala ku baaqaya bandhigay qabteen baad bulshada bar ugu haysaanay abaalkiino buuq baan ku qoray aanan bi ahayna bay bay haddaba reer Burco waa diin adigu shaqada uu qabanayo markaynu eegno waa akhriska iyo qoraalka ah naadigan uu qabanayo waa akhriska iyo qoraalka ah ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii ugu horeeyey ee uu kitaabkiisa ku soo dejiyo waxay ahaayeen kuwa tilmaamayay akhriska, waxa akhriska tilmaamayay. Waxay sharaf anigu oo ah akhristayaashii ugu horeeyey ama ah dadkii ku barbaaray ama library-ga ugu horeeyey aan galaho halkaraan inaan maanta haddana aan ahay maamulkan library-ga ugu ballaaran dalka. Waa library-ga runtii laga bineeyey magaalada Berbera. Halkaraan iyo Burcaba runtii meel weyn bay igaga yaaliin. Dantaa moogi waxa laga wadaa marka ragannimada doonaysa waa inaad dantaada ka tagto oo aad dadka kala qabato. Rag dan la'aan meel uu socdaa laakiin dan la'aan meel ma fadhiistaba Soomaalidu tiraha. Waxaa laga yaabaa marka waxa soo waxaan uga socdaa dantaada waxaad ka horreysiisaa tanaadiga tawrada hal qoraalka ee gobollada. Ayaa kugu astaro xilka culus ee aad qaaday. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa annagoo dhan in xilka
oo kaaga dhigo mid sidii ugu qoomanay uga soo baxa insha Allah ta'ala. Dhammaan bulshooyinka reer Burco waxay ku ammaanan yihiin, aanu sharaf weyn ugu haynaa haddaan nahay gobolladii kale sida quman ee quruxda badan ee ay u barbar taagan yihiin adiga halkaraan. Taariikh gaar iyo macno gaar bay samaynaysaa in intaasoo dhalinyaraha gobollada kala duwan isaga timi ay caawa ay barbar joogaan. Aniga oo sii sagootinaya dhalinyartii naadiga halkaraan, maamulnimadii iyo mas-uuliyaddii u baan dejiyay aan xubinnimadii ka tegin, sidiina uga mid ahaa doona dhalinyarta gobolka Togdheer ugu firfircoon ee uga shaqeeya howlaha bulshada ee samafalka ah dhinac kastoo ay tahay. Dhammaanteen waa inu wada simannahay. Idinkuna xafladda ma idaan timaadeen haddaydaan howlaha aanu hayno. Howlaha halkaraan iyo dhalinyarta gobollada kale ee ka timi ka shaqeyso haddaydaan ku qanacsanayn oo aydaan la dhacsanayn oo aydaan ku faraxsanayn oo aydaan dhiiri gelinaynin halkanba ma idaan timaadeen. Iyagaa ciday doonaan maamulka ka dhiga, iyagaa isku bedbedelo isu bandheeyo kursiga. Waan hebelo aadna sanadkan iga kac, heblaayo aadna sanadkan fuul. Sida qaab noocaasi waa lagu shaqeeya. Su-aalahaasi oo dhan way isweydiiyeen reer Burco sanadkan ugu dambeeyey baynu ka jawaabay. Halkana waxay guddoomiye u dooratay guddoomiye labadii bilood ee u dambeeyey iyo saddexdii bilood ee ugu dambeeyey naadiga ku jiray. Su-aashaasi waxay muujinaysaa in halkaraan kii ugu horreeyey ee 2009-kii aasaasay oo sahare ay ka joogto iyo kii ugu dambeeyey oo guddoomiyaha maanta ka joogo ay seem xuquuq yihiin. Dadka Ilaahay wax u dhiibay lacagta haysteen fikradda aanu keenayno ee ah in maktabad bartanka magaalada laga sameeyo weyn, fikradda in lagala shaqeeyo, fikraddaas dhulkii ayuu baa naga maqan waliba ballanqaad baanu haysanay in loo dhisayo, in lagala shaqeeyo sidii dhul bartanka magaalada loogu iibin lahaa ama baqaar ha loo iibiyo ama dhul bannaan ha loo iibiyo. Axmed, waa nin hawlkara, kulamo badan ceergaabaan ku wada qaadanay, bandhigyo badan ceergaabo aan ku wada qabanay sanadkii tegey 2017 iyo 2016 ba. Waan ogahay hawlkarnimadiisa intii hore ee Mustafa qabtay in ka badan buu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Aanan inagu awoodaysan badanka social media-ha dad kaloo jaanis ku soo marala markaad hesho. Waa fariinta waxay ku socotaa waa reer halkaraan xabadda iga gunta. Waxaan anigu aada u xalliyay labada sano inaan xadido social media-ha nacam tiimamka aadka u ka mid a. Markaa mar walba ood ku dadaasho eeg waxaa jira dad badan oo maxaan ku idhahaa iminka wax sheegi karin, laakiin tiim niga mid a halkaraan hadday facebook-ga ay wax soo dhigaan dad badan waday furayaan. Markaa badanka waa inaad aada awoodda saartin guddoomiyaha cusub ee hadda la wareegaya, talada waa inaad qaadato. Waxaan usii ducaynaynaa guddoomiyihii hore, waan sii salaamaynaa guddoomiyaha kale, waan ducaynaynaa. Waxaan halkan uga sheegayaa dhalinyarada gobolka Togdheer halkaraan waa naadi ku deesho mudan, waa naadi ka mid ah hantida dhalinyarada gobolka Togdheer. Reer Saare Burco ay maqal hooygeenni martidaay, hooyadii iftiinkaay, naadigeennan halkaraan shaqada hufnaanta ah waxay hoga tusaalayn halka aan u soconiyo hadafkeenni dheeraa. Waxaan halka ugu sii ducaynayaa Mustafa Magaalo oo macasalaameynaya caawa xilkii uu muddada sanadka soo hayay. Waxaan soo dhaweynayaa Haykal. Haykalow guddoon wacan, nimay hooyo Soomaal, horaadada jaqsiisiyo, waxaa tahay halyaygii halkaraan u baahnayd. Hooyo haddaba hoo, hormuudkeeda noo qabo, horay noona daadihi, halka hiigsiyaaliyo, hawadaana gaadhsii. Waa adi hoggaankii anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Najaax iyo magaca culimada gobolka Togdheer iyo magacaygaba, waan idin taageersannahay. Weliba taageero afkaama insha allahu tacaala mid ficila ayaanu idin taageeri doonaa insha allah. Waxaa dhacday, waxaa beri dhowta yimi magaalada Burco nin guddoomiye ahaan jiray oo ahaa bila rafle guuleed oo la shaqayn jiray taliskii militariga ahaa. Ninkaasi si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey Hargeysa iyo Boorame iyo Burco, intaba si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey. Waadna ogtihiin taliskii militariga ahaa iyo dadka reer Soomaaliland dhibaatadii kala qabsatay iyo halka ay gaadhay colaadii ballaadnayd.
marka taariikhda wanaagsani haduu qofku cid la shaqeeyo waxa uu galabsaday uu sameeyo ayuu kaga gudbaa meelo badan marka waxaan u soo qaatay soo dhaweynta loo sameeyay oo ay burco ugu dambeysay ayaan ka sameeyay maansa yar waxaan ku bilaabayaa maxaa hadal gobeed iyo haadimo shariifeed la galay maxaa faaqidaad gobeed iyo falama guris foolka fool u dhacay taariikhda wanaagsani maxay tartaa waxaan taraa yadiba taariikh jawaabaysa waxaan taraa meel asaagaa ka maagay indhihu dib u soo noqdeen xiin fini ku saaraa naanaystan kaa ilaasha mugdi kaa fogeeyaa iftiin kuu horseedaa mahmaha gumeyd dayr kaaga yeela wiilkaa taliyaan kaa dhigaa hadalhayntu badanaa ruuxaanku arag abid jibadu kuu keentayaa hayal iyo heemaal kula dul joogtaa habaar kaa ilaalisaa duco kuu soo xambaartaa magacaaga fidisaa haliyeyada kula sintaa taallo kuu horseeda waxaan ugu ducaynayay in ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilkaa la saaray oon hubaa dhallinyarada halkaraan ee gobolka togdheer waa dhallinyaro qiimo leh waa dhallinyaro wax badan ka bedeshay dhallinyarada gobolka adiguna waxaan ku rajaynayaa inaad halkaaga ka sii waddo oo aad halkii ay raggii hore dhigeen aad ka sii waddo oo aad si wanaagsan ula shaqayso boorkaaga iyo xubnaha kaleba idinkoo meelo fogfog iga imiday inaad xilli wareejintayda caawaad goobjoog u ahaataan tani waxay markhaati kacaysaa ama ay ka turjumaysaa wanaaggiiyo walaaltinimada xubnaha naadiga halkaraan ay mar walba u taagan yihiin iyo sida wanaagsan ay u jecel yihiin inay u soo dhoweeyaan walaalahooda bahdooda kale ee kala jooga gobollada iyo degmooyinka kale ee qarankani ka kooban yahay haddii loo dhibi waxbay qabanaysaa oo waxaan lahaa xalina waan sheegaye bulsho badan ba markii lay doortay waxay lahaayeen halkaraan guddoomiyo saameyn laga qabsaday bulshada waxba ma dheeri laakiin samidun baan odhanayaa xubin kasta oo halkaraan joogta ayaa saameynta leh waxaan hubaa idin caddaynayaa cid kasta oo naadiga halkaraan magaceeda sideeta ama xilkeeda loo cimaamado inay iyadu magaca iyo hadalhayntaba inay iyadu hubisabaan qiraya caawa halkaasi sugaan kala duwan oo badankood u badnaayeen qosol iyo majaajiloso waxaana soo kala jeediyey abwaanina cawdhiye abwaan qalabjaan abwaan deeq muwajiye iyo majaajilaysa guray barwaaqo munaasabadan oo ahayd tii ugu ballaarneyd ee aabid u qabsoota naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaran ayaa ka qabsoontay hotel blas ee magaalada burco badda ha isku tuurine talada waalidka maqal warbaahinta weydna dad badan bay la soo hadlay heesa badan cususoo dadkii waalay oo mid baarbar iyo wxuraysa taa ma bedelin maanta u dambaysa qaar iga codsanaya dee waxay mar baan simis ma bedeshaa mase haddana iska daayo dee maba ihan laakiin haddaan idhaa waxaan kolay odhan lahaa anoo jiifa dhag dhag jacaylku ila yimi qarqar ayuu iga keenay marmar duqada gabow waa cajiibo talbiiska ma qaadanayso maykaabka ku dhowr ilaali adigu haadhnimo ka baaji doobinka alla kuu ballaadhi ashaxshaxda rabbi kuu siiyaadi labista bishmaha ku dheehan adigana waxaan kugu jeclahay quruxda weeyaan haddaad fool xuntahay hurdada kaama kiciyeen runtaa laysu sheegaya mg haddaad fool xuntahay hurdada kaama kiciyeen afartaa bakhdaan odhan jiriyo dharaqaydii dhato dhararaqaydii dhatoosh maxay hilaabi la yidhi later ololkeede laytarto way fahmaysa afar kalena waan curinaya ayay iga celinaya sugaanta muxuu ku haysat halkaad doonta ad ka geli waa kaa baqaayay waan kaa baqaayay ilay kuma jeclaadeen kulkii hooyadaa imaagtay waan soo dunuunacay reer magaalka caashiqiisu waa roodhidoo kale ee haafeenlamoodii eedaan talada ku dhiibay unax maxamed cabdi